xalay waxaa kulan ku yeeshay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo kulankaasi uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay inuu ahaa mid u dhexeeyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana looga arrinsanayay sida gobolka Banaadir uu matalaad ugu heli lahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo xilli doorashadkii hore aanay wax kursi ah aqalka sare ka helin gobolka Banaadir, welina uu mugdi ku jiro matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Xubnaha shirkan Muqdisho ku yeeshay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Injineer Cabdullaahi Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Cusmaan Daalo, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dhammaantood sidoo kale kulanka qayb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano kale, iyadoo la hadalhayo in wasiiradii ugu tunka roonaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere kana mid ah dadka ka soo jeeda Muqdisho aanay kulanka ku sugnayn. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyaguna kulanka ay ka maqnaayeen, taasoo ilaa iyo hadda xubnaha kulanka ku sugnaa oo aan la xiriirnay ay ka gaabsadeen sababta ay uga maqnaayeen in ay tafaasiin laga siiyaan. Waxaase ay sheegeen kulankooda keliya uu quseeyey in gobolka Banaadir xaq iyo matalaad uu ku yeesho dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, iyaga oo sheegay in ka maqnaanshaha matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka ay magaalada Muqdisho ku weysay xuquuq badan oo ay lahayd. Wixii warar ah ee kulankaasi la xiriira website-keena radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Walaaca laga qabo in waqtigeeda ay dib uga dhacdo doorashada Soomaaliya ayaa sii kordhaysa xilli dowladda Soomaaliya aanay si rasmi ah uga hadlin damaca la sheegayo inuu ku jiro madaxda dowladda. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya. Balihii lasoo dhaafay waxaa markaasi walaaca xoogga laga muujinayay in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayaan in markaasi ay sameystaan mudaha kororsi, inkastoo madaxda u sareysa dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku dhawaaqin inay muddada kororsanayaan oo xilhoontooda marka uu dhammaado hayeeshay. Waxaa jirtay walaac badan oo ay muujinayaan siyaasiyiinta u haqaltaagaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya doorashada la filay inay dalka ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021-ka, iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo walaacaas uu jiro, ayaa haddana siyaasiyiinta qaar waxa ay ku micneynayaan arrimo dhowr ah oo looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dhanka doorashooyinka inay ka gaabisay. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya Saadiq Cabdullaahi Cabdi oo la hadlay idaacad Risaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay u muuqdaan sababo dhowr ah oo keeni kara in xukuumadda ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay muddada kororsaa. Waxa uuna sharaxaad guud ka bixiyey wasiirka waxyaabaha xilligan u muuqda, islamarkaana walaaca ku abuuray in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheeyeen inay muddo kororsi sameystaan, taasoo dad badan ay madax ku jiraan ay ka digayaan. Runtii muddo afar sano ku siman ayay dowladdan mandeed u haysataa. Saddex sano iyo bar kamid a waxa ay ku mashquushay runtii inay howlaha ugu muhiimsan ee loo igmaaday barnaamijka xukuumaddana kamid ah aan la qaban. Haddana waxaa muuqata in wax kasta ay dib u dhac iyo cagajiid ay ka sameynayaan, gaar ahaan diiwaangelinta rasmiga xisbiyada, sidoo kale in ay goobihii doorashada asteeyaan maareyntii doorashada qof iyo cod, isticmaalkii biometriga, xataa wadahadalkii ataa dhinaca siyaasadda Somaliland diyaar uma aha, wada shaqeyntii iyada iyo dowlad goboleedyada intaasoo dhan way hakadeen mana ujeedo. Marka dowladdu sideeda waxay ku dhisan tahay laba hab: in is-aqanacin iyo wada shaqeyn iyo istanaasil lala yimaado, in xoog la yimaado. Dowladdu waxay doorbida marka in xoog ay ka doorbida xoogna awooddeeda inaysan lahayn waa muuqata, oo ciidama shisheeyaya madaxtooyadii iyo dalka guud ahaan jooga, dhaqaalihii iyo mushaaraadkiina beesha caalamka baxsha. Marka waxaan dareemaynaa in xataa doorkii xisbiyada siyaasadda uusan meesha jirin, amniga guud ahaan dalka aysan jirin. Marka waxa ay ka shaqeynaysaa oo keliya waxa waaye inay
meesha joogto 4 sano soo socotana hadii loogu daro anigu ma aaminsanahay dowladdan inay tahay awood u leedahay inay dalkan doorasho ma maamulkooda qabato marka walaacaas ayaa jira dadka markaasi walaaca ka muujinayay in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayaan inay sameystaan muddo kororsi ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarkeed ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed ahna guddoomiyaha xisbiyada madaxda qaran waxa uuna ka digay in markaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayaan muddo kororsi sidoo kale xubno ka tirsan baasha caalamka oo ka mid ahay safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa dadkaasi ka mid ah iyadoona sidoo kale bilihii la soo dhaafay aada loo hadalhayay arrimaha ku saabsan in madaxda dowladda ay qorsheynayaan in markaasi ay sameystaan muddo kororsi inkastoo madaxweynaha iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhowr mar ku celceliyeen in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ku dhacayso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddi wasiiro ah magacaabay mashaariicda xalalka waara ah kuwaas oo qayb ka ah xal u helidda fatahadaha ku soo laabtay deegaanada Hirshabeelle wareegta ka soo baxday madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in guddigan oo ka kooban 9 xubnood ay u xilsaaran yihiin isku dabaridka iyo fulinta mashaariicda xalalka waara loogu helayo dhibaatooyinka isugu jira masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadka ay sababaan ee ku soo laabtay deegaanada Hirshabeelle magaalada Beledweyne guud ahaan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle iyadoo oo guddigan shaqadooda ugu horeysa ay tahay in marka hore laga fikiro halka webiga fatahaadiisa sanad walba uu ka sameeyo magaalada Beledweyne wasiirada madaxweynaha Hirshabeelle arrintan u magacaabay waxaa ku jira wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Hirshabeelle wasiirka wasaaradda howlaha guud wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka gudoomiyaha gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe xafiiska madaxweyne Waare xubno ka socda waa xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis ka gaaray sida loo sugayo ammaanka magaalada Gaalkacyo oo bilihii u dambeeyay ay dagaalo iyo qaraxyo ka dhacayeen Cali Xasan ayaa warkan inoo haya kulan ku dhex maray magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen laba wafdi oo ay kala hoggaaminayeen wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa looga hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug maamulada Puntland iyo Galmudug kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee la beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan Puntland isla markaana si wadajir ah looga wada shaqeyn lahaa sugidda amniga wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu ballan qaadayo in Galmudug ay Puntland kala shaqeyn doonto amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortagidda weerarada ay fuliyaan Al-Shabaab Fiqi ayaa sheegay in ay ku wada heshiiyeen maamulka Puntland in si wadajir ah ay u sugaan amniga magaalada Gaalkacyo magaaladan oo noqotay maalmahan dambe magaalo la daris ah qaraxyo iyo dilal qorsheysan iyo dagaalo daba jooga kuwaas laakiin magacyaha kale loo bixinayay inaan sidii aan isaga kaashan lahayn arrintaas oo amniga deegaankan iyo deegaamada ku xeeran magaaladan iyo deegaanada ku xeeran aan si wanaagsan oo wadajira oo hal far ah aan uga howlgeli lahayn isagana dhexbixin lahayn dadka fidnada ka dhex wada dadka walaalaha halkan wada degan iyo kooxaha argagixisada ee biyaha cakiran ka dhex ugaarsada dadkana argagixiya dhibaatada badanna u geysta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar kale dhibaatooyinka tirada badnaa oo halkan ay ka geysteen oo ugu dambeeyey dilkii guddoomiyaha waxay Puntland Galmudug dhankeeda ballan qaaday in wada shaqeyn dhammaystiran oo dhanka amniga ah aan wada yeelano oo heerarka kala duwan leh dowladda Puntland waxaan sidoo kale xoojinaynaa iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo amnigu hadduu hagaago noloshii bini aadamka
iyo noloshii dadka halkan way hagaagaysaa, ganacsigii baa bullaalaya. wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad ayaa dhankiisa sheegay in Puntland ay dhankeeda ballan qaadayso in galmudug ay kala shaqaynayso sugidda amniga guud ahaan gobolka iyo la dagaalanka al-shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysta magaalada Gaalkacyo. magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka mudug ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weeraro kala duwan, waxaana 17-kii bishan waqooyiga magaalada si qarax ismiidaamin ahaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka mudug ee maamulka Puntland axmed muuse nuur. warkaas waxa uu kaga imaanayaa idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho. waxaa sii kordhaya rabshadaha ka dhashay dil nin madow ah loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, kaasoo lagu magacaabi jiray George Flores. waxaa rabshadahaasi dadweynuhu ay sameynayaan mararka qaar barbar socda rabshado, waxaa bannaanbaxyada ay dadweynuhu sameynayaan waxaa mararka qaar barbar socda rabshado, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee hadda magaaladaas aynu ka helayno ay sheegayaan in dukaamada iyo goobaha kale ee ganacsiyada ah ay dadka bilalaqa ka wadaan, iyada oo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump loogu baaqay in arrintaas xal degdeg ah uu helo. xeelaaliyaha gobolka Minnesota ayaa dalbaday in arrintan ay xalka keliya u tahay in askarta dilka geysta si gaara askarigii jilibka qoorta ka saare ee sababay geerida George Flores, weliba iyada oo muuqaal laga duubayo ay tahay in sharciga iyo cadaaladda la mariyo si dadweynuhu ay u degaan. xaaladda magaalada Minneapolis ayaana saaka ah. magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waa gobolka ay Soomaalidu ugu badan yihiin dalka Mareykanka. rabshadaha ka dhashay dilka ninka madowga ah ayaana la sheegayaa in Soomaalida ay qayb ka tahay dadka barnaamijyada ka sameynaya. dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka Kongareeska Mareykanka. waxay booliiska ku dhaleeceystay isticmaalka rasaasta cinjirka ah in iyo sunta dadka ka ilmeysiisa inay u isticmaalayaan dibadbaxayaasha, kuwaas oo ka caraysnaa dilka ay booliiska u geysteen George Flood oo ah nin madow ah, kaas oo gudahaan dunida ay aada u dhaleeceysay qaabka ay booliiska ula dhaqmeen ninkaas xilli uu codsanayay in la badbaadiyo. waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhashay dilkaas iyada oo tallaabada Mareykanka uu ka qaaday askartaas ay ilaa hadda